munaasabadani waa mid si arsar ah loo soo gaasimay isla markaasina lagu soo dhaweynayay gudoomisada ururka NOW ee gobolada bari ee Soomaaliland marwo dalays shire faarax marwo dhawayntii oo ah gudoomiyaha ururka NOW ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale marwo Maryan Haaji oo iyana ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ururka haweenka qaranka Soomaaliland waxa habeenkii xalay ahaa ay ugu qabteen munaasabad soo dhaweyn ahayd haweenweynaha degmada ceelafweyn iyo weliba sidoo kale haweenka ururka NOW ee degmada ceelafweyn ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay marwo dalays shire faarax marwo dhawayntii iyo welibana Maryan Haaji oo dhammaantoodba uga mahadnaqay xafladdan soo dhaweyntii ahayd ee haweenweynaha ku nool degmada ceelafweyn ay u qabteen iyagoona si qoto dheer uga xog waramay isla markaasina u tibaaxay miinada ururka haweenka qaranka Soomaaliland ugu fadhiyeenna uu ugu fadhiyo haweenka qaranka Soomaaliland isla markaasina waxay dhammaantoodba si isku mid ah ugu dhiirigeliyeen in haweenka degmada ceelafweyn ay isku duubnaadaan ay sidoo kalena ay ku dhiirradaan dhinacyada horumarka kala duwan ay ka haween ahaan ugala shaqayn lahaayeen xukuumadda Soomaaliland iyadoona ay munaasabadani ku lamaanayd munaasabad lagu soo dhaweynayo ay tiro haween oo aan hore uga tirsanaan jirin ururkan NOW isla markaasina ku soo biiray gudoomiyaha ururka NOW ee degmada ceelafweyn Khadija Axmed Cali isku filan isla markaasina ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiyaha degmada ceelafweyn oo iyana munaasabadani ka hadashay ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay munaasabadani soo dhaweyntii ay u qabteen xubnaha ugu sarsareeya ururka haweenka qaranka Soomaaliland iyaduna ay halkaasi ku gudoonsiisay marwo dalays shire faarax gudoomiyaha ururka NOW ee gobolada bari ee Soomaaliland deeq qalab makiinada ah kuwaas oo ay ugu soo wakiilatay marwada madaxweynaha Soomaaliland marwo Aamina Waris deeqdani makiinadaha ayaa waxay marwada ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan haweenka ururka NOW ee degmada ceelafweyn kuwaas oo ay ugu talagashay inay kaga faa'iidaystaan waxbarashada dadban sida dhartolista dhinaca kale gudoomiyaha degmada ceelafweyn baashe xandil oo warsamaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceelafweyn oo kormeerin dhayndhayn iyo ukurgelidda xaaladaha dhabta ee ay ku sugan yihiin beeraleyda bixin iyo garuubla iyo sidoo kale fadhiisinada tababarka ciidamada qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaag waxay xaruntoodu tahay magaalada ceelafweyn gobolka Sanaag kuwaas oo ay dhowaan saameyn xooggan ay ku yeesheen roob xaalad oo mahiigaanaa oo ka da'ay deegaanadaasi gobolka Sanaag ee ceelafweyn ayaa qaar ka mid ah beeraleydaasi waxay noo sheegeen dhibaatadii ugu weyneed khasaarihii ka soo gaadhay roobabkaasi sidoo kalena waxay ka hortageen wasaaradda beeraha iyo qurbajooga iyo sidoo kale waliba hay'adaha ka shaqeeya horumarinta iyo kobcinta deegaanka inay soo gaarsiiyaan gurmad degdeg ah maadaama ay ilaadeen dakhliga ka soo baxa beerahaasi ay ku xidhan yihiin gobolada Togdheer saaxil iyo sool iyo sidoo kale guud ahaan gudaha gobolka Sanaag isla markaasina ay baabeen dhammaanba geedweyntii ku taalay beerahaasi ayna u baahan yihiin siirkii ay geedweyntaasi iyo waliba geedgaabkaasi ay dib ugu beeri lahaayeen waa Cabdiraxmaan Ismaaciil siciid telefishinka qaranka Soomaaliland ceelafweyn